madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi intii aanu soo gaarin xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynabo waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay isagii waftigiisa degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer shacabka ku dhaqan degmadaasina uma kala harin soo dhaweynta waftiga madaxweynaha Soomaaliland waxaana dadka isku soo baxay la hadlay gudoomiyaha degmada Qoryaale ku xigeenkiisa maayirka magaalada Burco bara saabka gobolka Togdheer iyo xildhibaan Jaamac Dubbe waxaanay uga mahadceliyeen sida ay wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland deegaanka ugu soo dhaweeyeen. Waxayna maanta halkan si mugyo miisaan loogu soo dhaweynaynaa wafdiga ballaadhan ee heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay ku soo dhawoow degmadii taariikhiga ahayd ee Qoryaale iyo deegaankii halkankii halgabayaasha ee inaas madaxweyne ama magaalaya mudane madaxweyne waxaad ku soo dhawaataa dad iyo deegaan dowladaysan oo la jaan qaaday horumarka ka socda dalka. Mudane madaxweyne anoo ku hadlaya afka shacabka degmada Qoryaale waxaanu kaaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee aad ka fulisay dalka. Madaxweyne, waa degmadii Qoryaale iyo tuuladii magaalo yar maadaama safarka uu ahaa inaad xaggaa ku socotid aan degmadii loo leexan karaynin waxaanu door bidnay inaanu degmada Qoryaale halkii kaga qaadano doorkayga soo dhaweynta madaxweynaha. Waa 13 degmo ee dhiida ee Burco hoos jooga isla markaana magaalada Burco ku nool. Degmada Qoryaale waxay ka mid tahay magaalooyinka Burco hoos yimaada kuwa ugu quruxda badan leh isla markaana ugu camiran. Waxaad ku soo dhawaanaysaa deegaankaas quruxda badan. Mudane madaxweyne, adiga iyo waftiga hogaaminayso waxaanu kugu soo dhaweynaynaa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Waa degmada ugu xigta dhinaca bari ee laamiga. Waa deegaan aada u ballaadhan, runtii baahiyo kala badanna runtii fara badanna qaba ay ugu kow tahay biyo la'aantu. Madaxweyne, waa kusoo dhaweynaynaa kusoo dhagow deegaanka Inaaf Madoobe magaalo yar Qoryaale. Deegaankani waa deegaan la wada garanayo, madaxweynuhu dee tacriif uma baahna. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu soo dhaweynaynaa deegaanka. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, ayaa u mahadnaqay shacabiga ku dhaqan degmada Qoryaale ee sida milgaha madaxtinimo leh u soo dhaweeyay wafdiga uu hogaaminayo ee socdaalka shaqo ku gaalaa bixinaya gobollada bari ee dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland. Wafdi ahaan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa degmada Qoryaale soo dhaweynta ay weliba ka soo lugeeyeen magaaladii oo inaa fadaba yimaadeen si aynu si salaadno oo noo soo dhaweysaan. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, idinkana waa idin mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin